وين أقول لك المجال هذا بورا ما يحرم توقف الكأوغل أي أركتيك لدوان كليتي إيشيس كلكم مال قليل يو إسلام رهان تاسنا لكم بلادنا يو دكت دوين المجال هذا بربرا يحرم توقف الكأس ساحل كاسو ما رنتي شلا يا هيد إيشيس في سلسلة قبل قبيلين إسلام رهان تانا أم دحوين الحين فلا تجيب قليل إيشيس كاسي المجال هذا دبي إمارات كعربتا هذا بده دوين هم المجال هذا بورا ما أركتيك وضع دريا أي هذا اللي دوني وحكم إذا waxaan u arkaa talaabadaas talaabada ay ballaarin taa ballaari dhigida qoladaasi goor dubay board heshiiska xalay la saxay waxaan u arkayaa mid ay ka soo ifayso nolol dhalinyarada Soomaaliyeed waxaygay anuu waxaan u arkaa heshiiska dhigida balbala inuu yahay heshiis taariikhi ah oo u dana ummadan ku nool Soomaaliland waayo markii aan ka hadlayno dhigida balbala ma aha meel ay shakhsi cid amar yar leedahay baa waa meel ay ummadda reer Soomaaliland oo dhan ka dhaxaysa anigu kiisiga socortay iyo waxa igu soo dagaaday ka dambeeyay waa digad anuu aan leeyahay adoo aan leeyahay qof oo loo kuno deegaan Soomaaliland u leeyahay muddo ay tabaysay in yani ballaarin lagu sameeyo mashruuca barbara corridor oo kaliya intaanan ka diyo waxa kale oo dhan loo gelin baaba ayaa wadanka halkii ku fulin baan aaminsanahay barbara dikadda barbara horta meesha in laga wada tariyo ma aha tii marka laga hadlay in laga wada tariyo ma aha dadkii dowlad baan dooranay weelayeen dowladda ay doorteen inay talada u daayaan baahda qofka way waxa weeye mas'uuliyad baan dooranay mas'uuliyadda aan talada u deyno inaan garab yacno ma moodo waxii mas'uuliyad ay ku qaldan tahay inuu toosino weeye laakiin maalgelinta dekedda barbaraad waxaan u aragnaa wax soo kordhay dekedda barbaraad intii wax lagu farxo waana hadafkaadka iyo talaabada horumarka ay ka mid tahay aad baan u soo dhaweynaynaa hadaan nahay shacabka haddana aanu fikirkii u maqlaa waa heshiiska laga asxiibay baarlamaanka iyagoo la horkeeyinba wixii aan la kala saaray laga asxiibay baarlamaanka Soomaaliland waxna in heshiisku yahay iyagoo ogeyn ay yahay waan saxnay tamay kana aanu sidoo baan ahay waan ka soo horjeeda heshiiska muddadiisu waa 3 sano sida ku cadayn warqada heshiiska maalgelinta ku baxaysana waa 4.4 milyan kulli waa wax aadiyad wax badan uga bedeli doono dhaqaalaha dalka anu shaqsi ahaan waan taageeraya laakiin waxaan raacinaya resourceka intaa la eg ee maalgelineed ee ay shirkadaasi gelinaysa digada dadka reer Soomaaliland sidee uga qayb qaadanayaan ee lagu kala saaray dubay run ahaantii waa soo dhaweynaya waana taageersanahay run ahaantii resourceka ama dhaqaalaha halka ka soo baxay aad buu ballaadhan yahay si kastaba ha ahaatee heshiiskan lagu maalgelinayo dekedda magaalada Berbera ayaa waxa uu noqonayaa mid horumar ballaadhan ku soo kordhinaya guud ahaanba Soomaaliland isla mar ahaantaana u shaqo abuur sameynayo waa nuux kadiya telefishinka caalamiga Star magaalada Burama.